السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سوري وذا خيرتا فيسبوك وحن كان لنا حالات دقالك وحيك الصوع سبون هذا إما كالساعات كور دقالك بلا مي الدبو بلا مي عاوة دقالكو مرش أو كسع دقالكو حويا المشا اللي يحذق القبوبي أو لبات شن يتوان الأفر يتوان مايل أما لباتن كيلومتر حق قرو وكي حكتان مقالة اللي يحذو تكرق ayuu dagaal ka socdaa san xal idin sheegay waxa dhacday in booyo dagaal booyada shidaalka laga gubay ama iyo gaariga saadka ciidanka Puntland warkana waxaan idin ku soo gudbin doonaa saddexa kol haduu dagaal bilaabmo waxyaabihii kale ee kaftanka ahaa meesha way ka bixi doonaan warku siduu yahay iyo xaqiiqdan idin soo gudbin doonaa waxa hadda ka socdaa gudqaboobe dagaalkii ugu cuslaaba ka socda waxba la isku lama harin xagga Puntland waxba la isku lama harin iyo xagga Soomaaliland labadaba dagaalkaasi dib u bilaab dib dambaysa dagaalkaasi u sii jitay maayo caawa ilaa berri dambe waa lagu kala calaf qaadaya dagaalkaasi wuxuu noqonayaa mid lagu kala calaf qaado oo tukarraq dambe way ku deyn doontaa iyo hadalkeeda iyo maxaan ilaahdaa sidoo saansanta oo dagaalku leeyahay iyo sida weerarka loo soo qaaday ciidamada Puntland ee weerarka soo galay waxa lagu sheegayaa inay yihiin 3,000 oo askari oo qalabkoodu dhameystiran yahay sidoo kale ciidanka Soomaaliland meeshii ku sugnayeen iyagoo ciidanka ku xojiyay ciidamada badda ciidamada xeebaha iyo ciidamada kale maxaa la ciidamada backup-ka oo ahaa Soomaaliland iyagoo ku kordhiyay labada dhinacba waxba la isku lama harin ba hubka culus BM-ka hubka shilkayaasha hubka Uralka wixiba meesha way yaalaan sikaawiga labada dhinacba waa laga soo ridayaa iyadoo aan wax qiyaas loo eegin hubku inta badan waxa uu ku dhacayaa meel banaan ayay ku dhacaysa qoryaha tiirada dheer leh meesha fog wax ka dila ayaa la isku adeegsanayaa ciidan sor fadhiyaa ma jiro ciidanku isagoo kala durugsan buu hubka isku soo ridayaa iyagoo isku jira 13 mayl 13 kilometer ayay hubka culculus isku adeegsanayaan marka ciidanku laba meelood isku hor fadhiyo oo 5 miles isku jirtaa ma jirto waxa isku jiraan 15 miles isba isku jiraan 13 to 15 miles isba isku jiraan oo hubka culus ee tiirada dheer baa isku soo ridaya ilaa hadda khasaaraha dhabta ah lama hayo waayo cid soo gudbi karta ma jirto khasaaraha dhabta ah iyo cid dhimatay toona cid soo gudbi karta ma jirto laakiin waxa la soo sheegaya in durta isla markiiba marku dagaalku soo bilaabmay aan khasaare dhacay khasaare u dhinaca Puntland dhacay in qaybtii labaad ee dagaalka dhinaca kale ee koonfurta ama ay hub weerarka ay ka soo qaadeen laba dhinac bay ka soo qaadeen dhinaca dooxada gudqaboobe iyo dhinaca kale koonfureed qolada dhinaca koonfureed markiiba waa la jabiyay oo imaka dhinaca kale ay u jabeen laakiin halka imika la dagaalku oo ku socdaa ay xabadu isweydaaranaysa infantry-ga oo iyaguna inay imika madaxa isla galaan laga yaabo hubka tiirada dheer baa la isku bilaabay marka waxa weeye waxay noqonaysaa saan idin sheegay aan xalayba idin sheegay ama garowe ama laascaanood dagaalku waa soo afjarmo in intaas oo dhan la ishor fadhiyo xaq maahaba kol haddii madaxa la isla galay yaan la kala qabanay ha la isku daawado kol haddii madaxa la isla galay labada ciidan ha la isku daayo ninkii rooni reerka u haro inaguna waynu daawanayna haddii qof ku dhinto dagaal meesha waxa loo tagay xabadu in dhamale waxa meesha loo tagay in lagu dhinto qofku inuu guuleysto inuu guuldareysto iyo inuu naftiisa meesha ku baxdaba maamulka Puntland uu dhaarsan yahay waxa ay ballan ku qaadeen inkasta oo xalay dhexdooda uu dagaal ka dhacay oo iyagoo aan taa eegin haddana ay dagaalka waxa ka go'an
إن أي يمادان أي قفصدان تكرق ماشي لقى قفصدي أنت نسنت كن كشرني أي أي كجوان لكن سدى نغمبا ربا سومالي لا وحا كجوان إن يجروا وشرستو تطبع ميل تطبع كيلومتر إن سومالي لا يجروا وشرستو أي كجوان وحدودا صاحبه سايو هشو وحين لقى ربي حدوده هيجو طل إنه يهي كي حدودي صدام يستر إير كدب واحد ندين سوق قد بدو أنا كل بيض الله يفك آل لقى سوق قد لقى صاد دبي هوب كتيرة ذا دير اللي سوي دار سنيو بي إم كا يكاره اللي سوي دار سنيو عيدا كبد لا واحد كتير الله بكاره الله بكاره وطن صدق كنا عيدنا واحد وطن waxay wataan 47 baawurta yaryar ee la yiraahdo Cabdi Bilaha waxay wataan 12 bebe waa ciidamada buutla waxay wataan qoriga la yiraahdo BM ka oo la furfuray oo gawaali jiidayso BM ki isa saarna la yiraahdo BM19 iyo BM18 ayay furfureen oo iyaguna dagaalka hubka ay ka soo ridayaan uma maleeynaa inuu dagaalku si raagi doono waayo awood la isku sii hortaagnaado markan anigu fikirkayga qiyaaso awood la isku sii hortaagnaada meesha ma taalo oo meesha Ruushiya Mareykan isba dilayaan qolun bal jibinaya warkii aan soo gudbiyay dad badan baa waxay lahaayeen beenbad sheegaysa warku xalay toole cid soo sheegay waa la qariyay busna dhinaceega way qarisay warka maadaama iyaga dhexdooda ay dad iskaga dhinteen xalay toole markay iyagu dhexdooda istileen waxa kale oo isha ku haya ciidanka Puntland in ciid ka soo goosato qof kasta oo ciidanka Puntland ka soo goosta Soomaaliland waxay u ballan qaaday lacag lacagti awl bal siin jiray iyo maxaa la dhahdaa dalkiisa inuu ku soo dhawaado iyo in wax loo qabto iyo in darajo la siiyo ay Soomaaliland u ballan qaaday awl ka basaasay ahayd halka ay maanta ay Puntland iyaduna abaalmarin aanay sheegin ay u ballan qaadeen maanta waa la ishayaa ragu ishayaa in badan ba social media iyo Facebook la iska aflagaadeey in badan ba dad walaalo la isku diray in badan ba maanta degan dukarraq iyo dhulka banaanka la isku diray maanta ragu ishayaa wa salaamta dhammaantiin.